قدوميها محكمات دسرة سومار لان وي وهليان وزير كادين تي وغافت سومار لان قدوميها محكمات الرفعان كي قبل كمرودي جيح يمد حاطو برد اي محكمات داسي يسيدو كلي سراكيل كاترسن محكمات دسرة ايامان تا تو برو سعندونا مدلب مالمودة اسو حري شان يطوان حمنو دي سكوكو جري غرصور يال حير لاليال يغرينا كاترسن محكمات دا قبل كمرودي جيح حفيز كحير لان تقود يور كغرينا دي سولا تو بركن وي بحينيان خبرو danka sharciiga ku xeel dheeray oo jeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa nidaamka garnaqista dacwadaha baaridda cadeymaha iyo ilaalinta dhaqanka suuban ee ay nafar isee diinta Islaamku taasoo saldhig u ah hufnaanta iyo gaadhida go'aamada dowladeed oo ku qotoma axkaamta Islaamka ugu horreyntii waxa furitaankii kulankani ka hadlay wasiirka diinta iyo qaafta ee Soomaaliland Sheikh Cabdirasaaq Hussein Albani waxaana uu tilmaamay ahamiyadda weyn ee leedahay in garsoorku aqoon durugsan u yeesho shariicada Islaamka aan majal kanad ku jirtaan ama fiilkan ba cadaalada iyo garsoorka ayaa wuxuu yahay fiil aad u fadli badan waayo waa ka ilaalinaya xuquuqda dadka haday maal noqoto haday dhiig noqoto haday dhaqan noqoto haday noqoto alxwaal shakhsiya dhinaca laga maraba xuquuqdii waxaa ilaalinaya shariicadu ugu talagashay in qadaaq iyo garsoorku u ilaaliyo marka cidda ka shaqeynaysaana waa cid fulinaysa muhiimad saami oo sarreysa shariicadeennu aad iyo aad ay ugu baaqday waxaana tiir dhexaad u ah cadaalad iyo aqoon qofka qaadiga ah ama garsooraha ah waa inuu calaa jaanibin kabiir min alcilmi sharci culumta shareecada waa inuu aqoon weyn u leeyahay mar walbana aqoontiisa kobciya dhankiisa gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex Cali Suudi Deriye ayaa sheegay in garsoorka marka la eego waaxaha kale ee qaranka ay yihiin kuwa ugu badan ee aqoonta kororsada hore ayay u soo qaadanay tababaro kale oo shariicada ku saabsan kuwii unbuu daba socdaa muddada labada cashaana waynu ka faa'iidaysan doonaa haddii la yidhaahdo garsoorkuna muddadii imika sanadihii ugu dambeysay muddooyinkan dambe intii ama shantii sano ama lixdii sano ugu dambeysay tababaro fara badan baynu qaadanay hadday sharaacad tahay iyo hadday qaanuun tahay labadaba waxa kale oo la doonayaana waa in garsoorku uu aqoontiisa dee aqoon waynu leenahay macnaheedu maaha sharaacada ma naqaano garsooraha toban sano ama shan iyo toban sano shaqaynayay sharaacadiina wuu ka dheregsan yahay cid walba isagaa waa aqoon badan qaanuunkiina wuu ka dheregsan yahay waxa la doonayaa waxa weeye waa sida midida loo soofayo inuu aqoontii waxna la xusuusiyey taa taqaanibaad bay ilaawaysaa oo lagu xusuusinaya macnaheedu maaha marka culimada iyo maxaa leeyahay garsoorayaasha maxkamadaha darajooyinka kala duwan jooga sharaacada way ka waxaan qabaa inay aad u yaqaanaan waxaan qabaa in qaanuunkan ay aad u yaqaanaan laakiin waxa weeyaan ama mid aad sii daysay baa lagu xusuusinaya ama maxaan ku dhaa markasta aqoontu xun bay ku wanaajinaysaa dhankiisa gudoomiyaha maxkamadda sare aadan xaaji cali axmed oo afray tababarka ayaa xubnihii kasoo qayb galay ku baraarujiyey inay ku dadaalaan sida ay cilmi u kororsan lahaayeen waxaana ugu baaqayn adeega garsoorka ay bulshada u hayaan u qabtaan si cadaalad hufnaan daacadnimo iyo sidoo kale alla ka cabsi ku dheehan yahay maxay cilmiga ma dhammaado wa fawqa kulli dhi cilmin caliim qof kastoo cilmi leh mid kasii cilmi badan baa jooga أعلم الناس وإلههم إلههم باو عد كستا وحوي علمي جيسا كوبي علمي كوبي أو أعلم الناس لكن بشر كان انت كسوها هدي وحويا مالو والبوح عصبين برنا مالو والبنو وين دو ديار قرودو إن دوح عصب براتو أرضي بينو نهي جد جين أرضي بينو نهي محي هيدي واي علمي إلهي كون كان يالا لما كوبي كرو إساق عني نوشاقي ويري إن يربان in yar baan idinka soo dejiyo in yar baan idin tusayo xataa ambiyada marka laga hadlayo ambiyadii dunida soo martay ilaahay quraanka wuxuu ku sheegay inuu qaar un inooga waramay qaar kuwa badanaa inooga waramay qodobka kale aan idinku baraarujinayna wax weeye qodob hore oo ogtihiin oo ah maxay ahayday maadaama garsoorayaasha iyo xaraaliyaasha iyo howlwadeenadii isugu jirtaan baada garsoorka adeega bulshada inagu adeeg bulshaynu hayna wax kale ma hayno sida bulsho qaybaha kale ee qaranka ama dowladdu ay ku jirto adeega inaynu u qabanno si daacadnimaa oo cadaalad ku salaysan oo hufnaana oo alla ka cabsi leh sidaa wasiirka diintu markii dhowaan tilmaamayna qofna ugu danaymaysid haddaad dulmi samayso
أما العدالة رسم يسوع قفك أتشورك وسم يسوع يسوع أدوك كل عواعي أدو نفط هذه النبر كل رهابي وحبك هو ترمي يسوع وحويان أديك هرايا نبر كأدوك هو هرايا دول بيجادوك هو صار نقنايا عدالة رهدي وورا نادسكو جنسي دادو عد كلكم جنسي مركا قفك أدو لبدا شردي ليه ما ده أدو نيدي يسوع في عنتهاي وددالو عدالة وحيلها هيد وهابها عليه له حتى هاتو خطأ أشربوك يا رنين